Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Nabadayda wadayaal, dadweynaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada iga daawanaya, ku soo dhawaada barnaamijkeenii maskaxdii dunida. Halkan maanta waxaan doonayaa inaan idinku soo gudbiyo sheeko ama qiso oo true story ah, oo ay la soo xidhiidhay gabadh walaasheen ah oo Soomaaliyeed oo ila qaybsatay dhibkan aadka u fara badan ee ay martay, oo aan doonayo in aan idin soo gudbiyo insha allah. Sheekaduna sidatan ayay ku bilaabmaysaa. 13 jir ayaan ahaa markii aabahay iyo hooyaday ay siiyeen in igu dareen. Markii aan noqday 15 jir ayaa ninkii aanu isla guri galay, laba caruura ninkii markan u dhalay. Nin wanaagsan buu ahaa, aad iyo aad u wanaagsan. Markaa maanan anigu garanaynin wanaaggiisa, sababtoy tahay waan yaraa, aad bay da'daydu u yaray. Ninkii waanu kala tagnay. Markii aanu kala tagnay, meeshii waa ka soo tegay. Markaan ka soo tegay meel kala nimi, niman kale ayaan la sheekaystay oo ka kooban 3 nin, oo ay sheekana dhex martay, oo mid kasta aan kala hadlaynay inaanu isguursanno, laakiin 3 nin aanay is ogeyn. Halkaa xaaladdu marka ay marayso, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tidhi ayaan go'aansaday in aanan nimankan mar dambe la sheekaysanin, oo waxaan jirin aanan u sheegin. Waan xijaabtay bay tidhi, xijaab baan qaatay, maasha allah tabaaraka allah. Waxay tidhi markaa aniga oo xijaaban yaa maalin maalmaha ka mid ah nin aanu isnaqaano ii yimi. Markuu ii yimi ayuu dhahay waxaan doonayaa nin caynkaasa oo waddan kale ka yimi, dibadaha ka yimi, inaad guursato ee ka waran. Waa meel alla wax ka wadee. Waxaan idhi bay tihi aanu is aragno. Waxay tihi daqiiqada ka bacdiba waxaa ii yimi gaari ninkii lagu wado. Waa nala kaxeeyey, waxaa nala geeyey meel maqaaxi ah. Waqtigaa xaadirka ah rabadaan baa lagu jiray. Rabadaantuna waxay ahayd 10-kii u dambeysay. Maadaama aanu ahayn dad Sooman, meesha waxba kamaanaan dalbinina, waanu fadhiisannay, ninkiina waanu wada hadalnay. Markii aan wada hadalay, isla koolkiiba ninku wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaynu isguursanno, laakiin waxaan leeyahay xaas kale oo ku maqan dibadaha. Waxaan ku yidhi bayti waa ka soo fakarayaay, waqti isii waayahay. Halkii baa laga soo yimi, xaafadeedii bay inanti nabadqab ugu soo noqotay. Waxay tiri maxaan ku yidhahdaayey aan ka soo fakaray arrintii, waanu wada hadalay. Haddana markii aanu wada hadalay yaan idhi waayahay, arrintii waan ka soo fakaray, reerkayga baan u sheegay, waayahay. Halka xaaladdu markay marayso, oo aabaheed bay wacday, waxay tihi markii u horreysay haddii aan taladii aad iga qaadeen markii aan gabadha yar ahaa oo aad nin igu darteen, waxaan doonayaa ninkan aan keensaday in laygu meheriyo lay ogolaadana. Waxay tidhi reerkayagii wax dhibaataa ma laha, sidii baan wiilkii isku guursanay. Wiilkii waxay tii muddo markaanu isqabno, wiilku waa wiil baayac mushtara, maaragtay rag buu wuxuu leeyahay ay wax isku darsadeen, dabeetana baayac mushtarkaasaa nimankaa ka dhexeeya. Ninku wuu dhoofdhoofaa, marba meel buu tagaa mar hadduu yahay nin baayac mushtara. Waxay tidhi halkaa xaaladdu marka ay marayso, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in uu doonay in markuu, waxay tidhi uu maalin, waan idiin soo sheeka dhaafay raalli noqda, waayo sheekadu way dheeray, laakiin intii muhiimadaa baan kasoo qaadanayaa. Waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah aniga oo suuqa u socda, laakiin aan naqaab xidhanahay oo xijaabanahay, ayaa ninkii aanu iska soo horbaxnay. Waxay tihi habeennimadii baan ku ducaystay ilaahayow, ninkan jacayl ii geli qalbigiisa, ilaahu jacayl aniga igu shubaan irbayti, ilaahu jacayl ii geli ninka. Waxay tihi subaxii suuqii markaan u dhaadhacay baanu ninkii iska hor soo horbaxnay, sidaa isaga soo horbaxnay. Maadaama aan naqaabanahay isagu i garan maayo, laakiin anigu waan garanaya, laakiin waanu kala leexana. Waxay tihi ninkii waxa samada iyo aradka la igaga shubay jacayl aad iyo aad iyo aad iyo aad u tira badan uu la soo koobi karin. Waxay tihi xaaladdu halkaa markay marayso, oo ninkii aanu muddo isla noolayn ayuu ninku wuxuu keenay inuu dhoofdhoofo, marba meel aado, sidaan horeba usoo sheegay baa cimishtar uu yahay. Waxay tihi ninku iima sheego inuu dhoofayo. Habeenkii uun markuu baxayaa, un buu yidhahdaa subaxii waan baxayaa,
ama caawan diyaaradda ku qoranahay uu yidhaahda waan baxayaa uun uu yidhaahda arrimaha la soo gudboonaada iima sheego wixii dhaqaalaha unbuu guriga isiiya iyo wixii lagu soo adeeganayo khalaas ninku nin aniga ii soo jeedaba ma aha waxaad u malaysaa inay niyaddiisu iga sii jeedo laakiin anigu waan aad u jeclahay ninka xaaladdu halkaa markay marayso wiil yar baan u dhalay muddadii markaanu isla noolayn yaa maalin maalmaha ka mid ah uu doonayay inuu dhoofo ayuu waxaydii u gurigi yimi waxaydii ilmihiisii yaraa buu iskala ciyaaray ilmihiisii yaraa isagoo iskala ciyaarayo ayaa waxaan idhi baytii warwaa kii caawa ku qornaay waxaydii maalintaa waan ogaa inuu baxaayo oo uu dhoofaayo waxaydii markaasaani warwaa kii baxaayee muxuu miyaanu isdiyaarinaynin waa kii diyaaradda ku qornay waxaydii xasuusta wuubuu ilaawayba inuu dhoofayo waxaydii waxaan isidhi ma ka qarisaayo ma iska aamustaayo ha xasuusininba inuu dhoofayay uu diyaaradda ku qornaa haddana waxaan idhi bay tiri isaga sheego waxaa tahay war miyaanad caawa dhoofaynin waxay tii waxaan ku yidhi war miyaanad caawa ku qornay diyaaraddoona dhoofaynin maya maya wa habeen dambe war habeen dambe maahee bal tigirkaaga eeg waxay tii tigirkiibuu eegay waa runtaa caawa ma ku qorana waxay tii wiilku waa dhoof wiilkii wuu dhoofay muddu iska maqnaa waxaydi wuxuu lacag masruuf buu noo soo diri jiray masruuf buu noo soo diri jiray masruuf buu noo soo diri jiray masruufka uu noo soo diri jiray $400 buu noo soo diri jiray waxay tidhi markaa magaciisa nooguma iman jirin lacagtu waxay noogu iman jirtay magaca walaashii ayuu isticmaalayay oo markaan lacagta soo qaadanayo magaca walaashii waa inaan sheegaa magaciisa kuma qorna lacagta waxaydi halkaa xaaladdu markay marayso waa la soo waxaan isku dayay bay tiri inaan la xidhiidho oo aan telefoonka kula hadlo oo waxaydi aan la xidhiidho markaa waxaydi adigu dhibaato badan baana kala qabsatay in sidii xidhiirkayagu uu hagaagi lahaa waxaydi waan soo waan ka tegay bay tiri meeshii waxay tiri waxaan doontay in aan soo dhoofo oo aan maaragtay wax raadsado layman iyo wax raad raadsado waxay tiri waxaan soo dhoo maaragtay meel kale aan tegay oo ilaahay subxaana wa tacaala wixii iga fududeeyey waxay tidhi aniga oo maxaan ku idhaahdaayay aan arrintaydii oo dhan aan soo dhammaystay sheekada waa soo koobayaa ma ogtay aad bay u fara badnayd raallina ha noqoto walaashay haddii aan wax ka tago waxay tidhi markaa aniga oo aan soo diyaargaroobay oo qaaditaankaygii laysoo dhoofinayay iyo wixii ii soo dhammaadeen oo kiniinkii la liqayay laysoo siiyey oo waxay tidhi aan kiniinkii soo liqay ayaa waxay tidhi uu habeennimadii ila soo hadlay waxay tii waxaan i sadeedtiinu ma fiicantiinu haayo waxay tii waan ka qariyey inaan soo dhoofaayo oo waddanka uu joogo aan iman doono waan ka qariyey sababtoy tay waxay tii waxaan uga qariyey isaguba berigii markii aanu wada joognay wuu iga qarin jiray meeshuu aadayo imuu sheegi jiray halkuu dhoofayo meeshuu aadayo imuu sheegi jiray markaa sidaa daraaddeed baan u yidhi bay tiri waanu fiicannahay umaana sheegin markaa in laysoo qaadayo oo laysoo siiyey kiniinkii waxaydi halkaa xaaladdu markay marayso waxaan maalin maalmaha ka mid a yaan waxaydi habeennimadaa waxaan weydiiyey war horta lacagta aad noo soo dirto lacagtii markaa waxaydi wuu naga yareeyey markii hore $400 buu na siin jiray $400 ka jaro saddex bay uu nooga dhigay waxaan ku dhibayti walaal waddan kalaan joognaa $300 waxba noo tari mayso inaad waxaan jeclaan lahaa aad lacagta noo soo biiriso midda kale lacagta magacaaga maxay ugu qornaan weyday horta markaad noo soo dirto wuxuu igu yidhi waxaan xaaskayga ayaa arkaysa oon ka baqaya inay aragto rasiidada sidaa daraaddeed ayaan magaca kale walaashay aanu isticmaalaa markaa saasay kuugu imanaysaa lacagtu overall waa lasoo qaaday inantii wadamadii bay soo gashay waddankii uu joogay bay soo gashay waxay tiri qof wax jecel baan ahaayee waan wacay ninkii markaan waddankii imi waxaan ku yidhi bay tiri waxaan imi waddankanaan imi waa kaa waana nabad qabaa muddada imika markaa waxay tii waxaanu sii kala maqannahay lix sano oo dhadhow ay sii kala maqan yihiin markaa waxay tii waxaan idhi bay tii waddankanaanu nimi maadaa waddanka yimi haa bal dhig telefoonka iga soo wax telefoonka kale maxaan ku idhahdaay aan arki waxay tii telefoonka aan ka baxay halkaasaan joogaa wakaa waxay tii wuxuu idhahda waa kuu imanaya halkaa cayd hayska qorin anaa kuu imanaya halkaa cayd hayska qorin anaa kuu imanaya anaa kuu imanaya kuusoo socda waa kuu soo socda waxay tii ninku mar walba wuxuu idhahda waa kuusoo socda waxay tii maxaan ku dhahay reer baan qolka la galay oon maaragtay gurigii la galay waxay tidhi waxay iga qaatay 15 casho
intii aan sugayay uu lahaa waan kuu imanaya waan kuu imanaya waxba xarayni. Waxdii markii dambe reerkii aan la joogay kuu yidhi markaan arkay ninkii nin ii soo socday inaanu ahayn waxaan doonayay caydi in lay xareeyo. Waxdii halkii aan caydi ka abalan garayno ka xareysanay waxdii anigu reerkii la degan ayuu maalin maalmaha ka mid a isoo wacay wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan ku soo maro aniga nin kalaanu nahay taraag baan wada wadnaa wakaa in lacagna kuma awoodo oo ninkii carab nin carabaan u shaqeeya oon taraaga u wadaa marka maxaan ku yidhahda wax lacagana kuma awoodo oo kumaan soo diri karaynin laakiin waxaan jeclahay inaan maanta kusoo maro oo aan ku imaado. War xaggee baad igu soo maraysaa reer baan korsaar ku ahaye meelaad igu aragto iyo meel aynu isku aragno toona ma jirti e maxaad iga soo doonaysaa haddii maaragtay haddaad meel igeysanayso ood guri ii karaynayso ood ikaxaynayso ood igacan qabanayso dee waa inaynu maaragtay reer noqonaa oo family noqonaa oo meel degnaa laakiin anigoo reerka qolkii kula jira sad igu iman kartaa saynu isku arki karna. Waxaydi halka xaaladdu markay marayso muddaanu sidii ahayn bay tidhi imuunu soo marin wax dhaqaalaa iyo wax lacaga iyo waxba toona kamaan helin. Waxaydi maalintii dambe ayuu ila soo hadlay waxaan ku yidhi bay tidhi walaalkayba xanuunsanaya oo caynkaas ah maxaan ku yidhaahday markaa waxay tihi lacag yar buu ii soo diray lacagtii baan waxay tihi inna walaalkay u diray intii kalena aan maaragtay islahaa aad wax ku qabsateen oo guriga wade lacagtuna lacag badanba may ahayn waxaan umalaynaya tirada ii sheegtay haddii aanan khaldanayn inay 900 ahayd marka oo intii kalena walaalkeed ay kala qaybisay lacagtii. Waxaydi xaaladdu halkaa markay igu marayso oo weli waxay tihi aan dadkii dulsaar ku ahay yaa waxaa dhacday waan xanuunsaday waan xanuunsaday. Waxay tihi waxaa laygu soo tuuray qufac wax la yidhaahdo qufacun baa dhunta laysoo dhigay. Waxay tihi maalin habeenkii dambe yaan islaantii ila deganayd aan inankayga yaraa kaga sii tegay dhakhtarkaan aaday dhakhtarkii waxay tihi markaan aaday aa dhakhtarkii hore layga dhigay dhakhtarkii wuxuu yidhi ma baxaysid waa lagu daaweynayaa. Waxay tihi inankayga yaraa gurigii baan kaga imi maamadii baan kaga imi maamadu maama shaqaale abay ahayd. Waxay tihi markaasaan ku yidhi bay tihi aan muraara dilaacay oon qaracmay oon ooyay oon waxaan ku yidhi bay tihi anigu waan baxayaa waan tegayaa wiilkayga yaraa baan doonanayaa haddii kale inankayga yaraa ii soo qaada sababtay tahay maamadu maama shaqaale aweeye inankayga ma jirto waad xanuunsanaysaa baa layidhi waa lagu daaweynayaa. Waxaan ku yidhi bay tihi haddii anigu aan xanuunsanayo inankayga yarana wuu xanuunsanaya sababtay tahay inankayga yarana qufacnu qabaa marka meel nagu wada daaweeya oo inankayga yara ii soo qaada. Waxaa la yidhi inankaaga yar markaad meesha ka baxdo ayaad waxaad u qabsan doontaa dhakhtarka caruurta appointment ballan aad ka samaysan doontaa kolkaasaa ilmahaaga lagu daaweynaya. Marka waxay tihi halka xaaladdu markii ay marayso ayaa waxa dhacday aan wacay bay tihi gabadh kale aan wacay aan ku yidhi bay tihi dhakhtarkan alla inanka yaraa ii kaxee inanka yaraa bay gacantii iigu dhigtay maasha allah tabaaraka allah. Waxaydii dhakhtarkii waan kasoo baxay waxaydii waxaaban u yimi inankayga yaraayo maasha allah weynaaday oo maxaan ku yidhahday ayaamihii aan ka maqnaa ee cuntadii u furantayo ilan awal hore hooyo unbaa gacanta ku haysay dadkii kale cuntadii ka cunayay markii hore cunto xumaa marka waxaydii isagiio korayo inankii aad xuub dilaacsaday oo quruxdiisaba aad yaabay sidba toddobadii cashe aan ka maqnaa inanka yaraanu imiyo ilahay isu kahaya nabad keenay waan kasoo guuray bay tihi xaafaddii meel kalena guuray. Marka waxay tihi ninkaa waxaan ka kari la ahay over all sheekadii anigu uu soo koobayo oo soo ururinaya in uun arko oo inankiisii yaraa arko oo maxaan ku idhaahdaayey uu noo yimaado. Waxay tihi imika waxaanu joognaa muddo sanad dhan ayaanu waddanka joognaa isku waddanna waanu joognaa sanadkaa ilmihiisii yaraa muunu soo eegin anna muu isoo eegin haddii aanu wacno mar wuu naga qaadayaa telefoonka mar nagamaba qabanayaba maxaan ku idhaahdaa markaa inantaa dhibaatadaasa haysata oo aad iyo aad xaqiiqadii u haysata waa qof qurbo ku nool maxaan ku idhaahdaayey dee doonaysa inay qof dhaqanto oo ninkeedii la noolaato oo maaragtay siday dee reeru isu wada haystaan ilaa ninka ilaahay baa u baneeyey inuu afar naagood guursado hadduu gabadh kale leeyahay awalba way ku ogeyd inuu gabadh kale leeyahay raalli bay wax kasta uga tahay laakiin waxay doonaysaa inuu meel dhigto oo uu ogaado oo sanadkaa cir alla ka dhashay maxaan ku dhahdaa ilaa rabadaantii hore ilaa rabadaantii ku xigtay sanad dhan uu joogay reerku waddanka joogay aanu mar qura soo eegin soo dhibaato maaha walaalayaal soo dhibaato iyo ayaan daran maaha nin ilmihiisii yaraa lagu baryaayo warkaale ilmahaagii soo arag war bal ilmahaagii wuu weynaaday lix sanaad ka maqnay bal ilmahaagii bal aad aragtida imow isu keenkeen laga kari laayay walaalayaalow ayaan daro aad iyo aada u xun weeye in ay raggeena qaar saasoo kale ii ku jiraan marka waxaan odhan lahaa ragga saasoo kale ku dhaqmaaya
ee gabdhaha ee camaashuraynaya, ee gabdhaha dhaqanaynin, ee gabdhaha een haysanaynin, waa inay dhibaatada ka dacayaan. Waa inay ama gabadha dhaqdaan oo sidii sharafta iyo wanaagga ahayd ee lagu dhaqmi jiray lagu dhaqmo. Haddii kale hal berri baan imanaya, saadan baan imanaya, sheekada ciyaalku waa inay hadhaa. Waxyaabahaas oo kale aan waxaan idhahdaa waa sheeko ciyaal, sababtoy tahay ninkula waan soo socdaa oon imanaynin, oon sanad magaaladii aan wada joogno. Macquul maaha, caqligana ma geli karto. Laakiin waxaan odhan lahaa ragga waxaa ku dhaqmaya walaalayaalow, isdaba qabta intay goori goor tahay. Gabdhihiina iyo xaasaskiina iyo reerihiina iyo caruurihiina gacan buuxda ku qabsada, midigta ku qabsada, sababtoyta qurbaa la joogaa. Markaa inaan tahay sheekadeeda halkaasaan kusoo gebagabaynaya. Haddii aan wax ka tegay raalli walaashay ha noqoto, sababtoy tahay sheekadu sheeko aada u dheer bay ahayd, A to C bay ahayd. Intii markaa importantka ahayd baan kasoo qaatay. Aada iyo aadna waad u mahadsan tihiin siaad sheekadan u daawanayseen, aad ula socoteen. Walaasheena waxaan doonayaa walaalayaal inaad inantaa usoo ducaysaan ninkaasi haddii uu khayr u yahay oo uu barako u leeyahay, in ilaahay uu khayr ka solon siiyo oo uu u yimaado reerkiisiiyo maxaan ku dhahda iyo ilmihiisa yar. Haddii uu shar u yahayna ilaahay uu halkaa kaga joojiyo inantaa. Hadduu khayr u yahayna inuu ilaahay si khayr qabto oo wanaagsan oo sharaf leh uu ugu keeno. Ugu soo duceeya walaalayaal idinkuna aada iyo aada baad u mahadsan tihiin. Jacaylkua wax jira waa cajiib, iyadu way jeceshahay. Aada iyo aada bay ugu dulqaadatay oo usoo samirtay, muddo badan bay usoo samirtay walaalayaal. 6 sano waa wax aada u fara badan, 6 sano waa tira aada u fara badan weeye. Markaa waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad baabaay waa mahadsan tahay sad ila soo xidhiidhay. Aada iyo aada baan kaaga mahad celinayaa. Daawashada ee dadweynuhu ay daawanayeen aada iyo aada baan uga mahad celinayaa. Thank you for watching. I'll see you in my next video. Asalaamu calaykum.